dilalka qorshaysan iyo ugaarsiga haldoorka gobolka Sool ayaa weli sii socda, waxaana sii xumaanaysa nabadgelyada deegaamadaasi ka jirta. Israsaasayn dablay hubaysan oo sidatay maandooriyaha khamriga iyo dhexmartay ciidanka booliska ee degmada Xudun ayaa waxa ku geeriyooday taliyihii degmadaasi. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira magaalada Stockholm ee waddanka Sweden Cabdinaasir Garaad Abshir oo xukuumaddii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo kasoo noqday la taliyaha gobollada Bari. In muddo aana ahaa wakiil ku-xigeenka Soomaaliland ee waddanka Sweden, ugu horreyna waxaan weydiiyey sababta keenaysa dilalka gobolka Sool ee soo noqonaya. anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu meeshan dhayarsaday ee dowladdiisa intay jirtayna dhibaatadu dhowa wataa maanta taliyihii dhammaa ee degmada Xudun la dilay. Maanta waxaa la dilay taliyihii magaalada Xudun la yiraah oo magaalo weyn oo gobolka Sool ah. Nabadgelyadu markaa sidaa aan idiin sheegnay, anagu markii hore gacantaana ku haynay, Siilaayana wuxuu u samaystay dad fara badan oo taladana wuu badsan jiray madaxweynihii hore Siilaayo. Laakiin madaxweynahan Muuse uma malaynba maayo arrimaha Bari qof uu kala hadlaa inay jirto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa tahay markaa waxaad leedahay dowladda dhayalsanaysa arrintan? Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha naftiisu arrintan waad aragtaa badda inay dhayalsanayaan. Markii imika dadku qayiyeen oo dad badan oo isxilqaamay oo garaada ah ayaa jooga oo xitaa guddi samaystay ayaa waxaan arkay imika muddo laba wiil ka hor laga joogo golaha wasiirada oo madaxweynuhu soo hordhigay uu leeyahay war meeshan nabadgelyo xumaan baa ka taagaray wasiirow nin kastoo taladaada ka dhiibo oo malaa guddi heer wasiirahaba usoo saaray. Anigu magacyadooda ma hayo, laakiin waxaa la leeyahay way soo socdaan oo gobolka waa imanaya. Marka anigu waxaan qabaa in madaxweynaha naftiisa iyo wasiirka arrimaha guduhu arrintan dayarsadeen, arrintiina maanta meeshan taagan tahay. Cabdinaasir, laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa in ciidan badani joogo oo boolis iyo military ba isugu jiraa, laakiin dadka deegaanku aanay ciidankii la shaqaynayn, markaa siday wax uga qaban kartaa arrimaha? Eeg, waxa weeye dee waxaynu wala ognahay axbadi markay dhacdo. Eeg, axbaddu qaylay samaysaa sabuxan bay axbaddu leedahay. Waxa dadka lagu dilayaana aakay maahay waa bastoolad, bastooladuna aakayda iyadaa ka qaylo wey. Marka isma qabato qof baa afar xabo iyo shan xabo lagu dhufta oo bastoolada, isla markiiba dadka meesha taagan waa soo boodayaan oo waxay oranayaan, qof kasta wuxuu oranayaa hadday tahay guriga wax lagu hordilay iyo hadday tahay wadada, war maxaa meesha ka dhacay? Dadka waad garanaysaa. Wuxuu markaa dee waa waxa weye, magaaladuna intaa ciidan baa wareegaya. Marka isma qabato magaalada gudaheedii baa ciidan dhex wareegaya, weliba adaan kuu sheegaya ee military ciidana ayaa magaalada wareegaya iyo bliis, iyagu way is yaqaanaanoo way kala duuqayaan. Qof baa markaa hebel iyo hebel oo mas-uula maanta guriga hortiisa lagu jiray ama gurigiisa hortiisa isma qabanayso. Marka meeshan waxa weeye horta baarid weyn ayaa dadkii shicibku wataan, arrintiina gacantiiba shicibkii baa ku haya. Waa tahay garaad. Maxaa ka jira xanta ku jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ee laleeyahay Puntland baa ka fulinaysa weerarada si ay isugu dhufato shacabka Soomaaliland iyo xukuumadda? Arrintaa Puntland iyada meesha kumaba jirtaba, waayo waxa weeye wax Puntland meesha u joogo oo ka samayn kartaa ma jirto. Hal mid uunbaa tuhun jira. Waxaa jira nin muxuu ahaa dhulbahantaa oo korneela oo jamhad wata kuduf oo ka dhaqaaq la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Faisal Falaalug. Dadka qaar baa waxay leeyihiin jamhaddii Faisal Falaalug baa magaalada ku jirto dadka dilaysa, dadkii baa lagu kala baxay ogow. Qolana waxay leedahay maye baroorta urgiga waa ka weynto ciidanka Soomaaliland naftooda dadka ka jirta oo special branch ayaa wax dilaya. Hase ahaatee dee dowladda ayaaba laga rabay inta garaadadan iyo dadkan shicibku aynan guddi samaysan inay beri hore ka hadasho. Weligay maan arag wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlaya dilalkan Laascaanood ka dhacay, madaxweynena hadalkiisa wadaa. Marka kolay sidan ay u dhayalsanayaan qoladan Soomaaliland waxbad moodaa inay magaraasa waxa la yihi nin tuux xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Ogta
tahay garaad in ugu dambeyntii dadka reer laas caanood iyo guud ahaan gobolka sool waxay u baahan yihiin nabadgelyo in dilal soo noqnoqonaya ayaa jira oo aan gacan ku dhiglihiina la qabanayn maxaad u soo jeedinaysaa ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba dowladda soomaaliland dowladda soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa hadalkana idin ku dheereen maayo in ninka bara saabka magaalada laga bedelo afar sanaya dheeraad buu joogaa ciidanka biyeyskana in la yiraahdo magaalada wareega oo intan dadku soo jeedaan waqtiyada wax dhacayaanna waa intan dadku soo jeedaanba salaada maqrib wixii ka dambeeya wax dhaca halka waxaan kusoo goynayaa ciidanka ammaankuna fuujignaan ha sameeyo madaxweyne bara saabkanna magaalada afar sanu joogaa ka bedel wabilaahi towfiiq aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa garaad cabdinaasir garaad abshir oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada stockholm ee caasimadda waddanka sweden